koonfur galbeed iyo jubbaland ayaa si rasmiya waxaa uga bilowday olole xoogan oo ah dib uu doorashada madaxda halkaasi iyo sidoo kale inay qabtaan doorashooyinkii dadbanaa ee lagu dooranayay cidda masali doonta sanadaha soo socda maamul goboleedadaasi tani waxay imaanaysaa iyadaoo dhanka kalena cadaas aada xoogan u ka socdo xafiisyada qaramada midoobay iyo kuwa kalee daneeya arimaha soomaaliya oo is weydiinayaa in ay helaan waxay ugu yaadheen mandade rasmiya qaar kamida goboladu kuwasulaaminsay inay muddo dhaaf yihiin marka haraysa daawadl ka soo dhawaada barnaamijkeen warwarayn aad ku maqli doontaan qodobo kale oo xisaab badan

olole aada u xooggan oo laysku warsanayo yaa tahay cidda keliya lagala hadli doono hanaanka guud ee dalka oo ilahadda talkasaynin sida uu u janjeersaday tan iyo intii madaxweyne xasan sheekh maxamuud w qalaalaasaha dhinaca dastuurka uu geliyey dalka uuna sheegay in qodobada qaarkood wax ka bedelayo waxaa wararku xaqiijia simaa xafiiska golaha guud ee qaramada midoobe xogyihiis gutare u jooga magaalada muqdisho james wa in madaxwene xaan seemaxamud ul uguaelayeesa uu useegay in laga rabo kliy madaxene xaan sh maxamd isla wix yilsidkliyumarmam uu warsanay gaa aa xilyadii ugu dameydoora mucard ug codka ulw tas kadhacday madaxoyafaulde maad dhinaca kalena james on ayaa la sheegay inuu gaarsiiyey gobolada oo dhan ina qabanqaabiyaan doorasho si uula yimaadaan mandade ay kaga qayb galaan dhismaha dowladnimada soomaaliya gaar ahaan jihaynta xiliga doorashooyinka heer qaran iyadoo haatan sanadkii sadexaad dowlada madaxweyne xasan sheehmaxamudjafaso hadaba magaalada baydhabo ee xarunta gobolka bay islamarkaana ah xarunta kumeelgaarkadeerta uu ku shaqeeyo nidaamka koonfur galbeed soomaaliya ayaa madaxweyne cabdicasiis xasan maxamed laftagareen uu tegay laba maalmood ka hor isagoo ku tegay diyaarad khaasa uu kaga dhoofay magaaladanyo

هاي دبي إيه حرونتا إيه هاتن مامل كا كونفرق <applause> البيت سوماليو كشقيو ما دام عاسمد سبراو ولي إيسو نسوكوري

madaxweynaha cusub ee koonfur galbeed soomaaliya tani waxay ku dhacday talooyin ay is wadaarsaen qaar kamida maamul goboleedada wararka qaarkood ayaa sheegaya in axmed maxamed islaam madaxweynaha jubbaland iyo madaxweynaha koonfur galbeed labaduba is ku waafaqeen qabashada doorashooyin maadaama doorashooyinka muddadhaafka ay keeni karaan in ay yaraato wada shaqeynta caalamka uulaleeyahay maamul goboleedada iyo xataa ilaaxad inay helaan aqoonsi ay kaga qeybgalaan kulamada kaleee heer qaran ee lagu kala qeexayo halka uu dalku uu aadi doono muddada soo socoto maadaama xiligan oo kale ay ahayd in ay dalku u leeyahay siyaasadda loo dhan yahay ee jihaynta doorashooyinka

in marba marka ka dambeysa loo sii xayirnaado xamse iyo xasan waxa uu sheegay in waxa rasmiga uu yahay ee ugudabeyn asalka ah jubbaland sidaa daraadeedna xamse uusan ahayn ayuu ii dadka doonaya in qalbigiisa la ilaaliyo waxa uu gu yeedhay rasmiga maadaama ila hadirto madaxweynaha dalka soomaaliya uusan u ogolaanin raiisal wasaaraha dalka in uu matala dhaba uu sameeyo islamarkaan uu ku dhawaado dadkaay wax kala dhexeeyeen iyo korsiga cidii uu ku matelayey

dad badan waxay aaminsan yihiin in axmed madoobe mid lagu dhaliili karolaki mid lag dhaliili karin ha dadka dhaliil amed madooe waaleyhiin doorasha in xor iyo xalaal noqoto xildhibaanada si loo soo xulanaya ay noqdaan kuma madax banaan waa laga yaaba taas inaysan suuragal ka noqonin axmed madoe laakiinse waxay sheegeen in inta badan isaguusa jeclan in uu ku darsi iyo extention u aado bedelka wuu jecelyay sikastaba doorahaaaiisha sghusii ogaad in doorasho la aado ogaogey marka ugu dambaysana inta badan waxaa laga yaabaa in ay aqoonsadaan qaar kamid a hogaamiyaasha waxa u u baahanya axmed madoobe waxa weye in xubnaha culculus ee dalkae mucaaradka arintaas marka u reysa ka dhaadhacsado sidii dhici jirtay si gaar ahaan madaxweyneyaashii hore shariif sheekh amed iyo farmaajo haddii ay labadoodu hambalyeeyaan wa iska cadaanasa in axmed madoobi uu ku soco doono hanaankaasi waayo labada ninba misaano gaara ayey leeyihiin tusaalahaan farmaajo wuxuu dhinac kasoo jeedaa jubbaland isla markaana waxa uu ku leeyahay door iyo miisaan aad u xoogan deegaankaasi halka sheekhshariifno isaguna door aad u xoogan u kuleeyahay magaalada muqdisho iyo sidoo kale xataa in beesha caalamku ay u aragto doorashadaasi ugu yaraan qaar kamid a in howlwadeynadii dalka iyo raggii mas-uuliyiinta ugu waaweynaa ay aqoonsadeen waxaase iman doona dagaal weyn oo ka yimaada dhinaca magaalada muqdisho hase yeeshe miisaanka dagaalkaasi wuxuusan usii laadooninxafiiska raisal wasaarah oo la sheegay inuu tabarbeel yahay sidaa daraadeedna saamayn xoogan iyo mid togan oo badan ku yeela maayaa natiijooyinka kismaayo kasoo baxa axmed madoobe waxau dhowr jeer uu sheegay in gebi ahaanbauuka dhursiga ilamrkan waqti aad u fiican uu siiyey magaalada muqdisho xarunteeda mas-uuliiina jooga ee madaxweyna wr ay ku jiraan islamarkaan ila deerto aysan waxba kasoo naasa cadaanin ama aysan waxba ka hirgelinin dhamaan qorshayaal waxtar aha oo doorasho lagu qaba kari lahaa dadka qaarkood ayaa sheegaya in xasan sheeh maxamuud markii hore uu doonayey in xamse laftiisa uu geeyo kana tartansiiyo jubbaland halkaas oo gebi ahaanba qorshaeedu isjaladay wuxuuna doonayey in doorasho qof iyo coda la qabto balse laguma heshiinin qaar kamidadulmaansiyinareer galbeedk ayaa usheegay madaxweynaha soomaaliya iyo la taliyaashiisa in gebi ahaanba doorasho anconsensus waa loo yaqaan amawadar ogol aysan ku jirin oo dadko dhan aysan qeyb ka ahayn ama siyaasiyiinta iyo qaar kamid waa ugu yaaen yasha dalka ee dhinaca saamileda siyaasadeed waa loo bixiye aysan sii wadi kara samilda siyaasadeed waxaa loola jeedaa inay isticmaal dalalka reer galbeedk oay ka wadaan maamul goboleedada iyo qaar kami masuuliyiinta cadcad ee markaas mucaarad dhanka kalena waxay arintan imaans iyadoo ay socoto sah aad uxoogan oo la doonayo in dalka soomaalia markaan lagaga bambaaniyo gacmaha cadowga inay galaan dowlada maraykanka dowladaha turkiga iyo sidoo kale doladaa kenya ayaa maalmihi udameeye o dhan si weyn ugu baaqayay in la yareeyo saabeynta iyodejina

hirshabeele <mí> iyo galmudug ay qabtaan doorashooyin iyaguna si ay u yimaadaan miiska wada hadalka ee diyaarinta doorashooyinka heer qaran ama heer federaalsi kale shaki aada u yar ayaa laga qabaa in aysan doorashadu noqon doonin middadban waayo maba jiro whaba yaraatee wax inkaaniyaadah oo dowlada xasan sheekh maxamuud ay u diyaarisay hadday noqoto mid siyaasadeed oo heshiis ah iyo haddii ay noqoto mid farsamo oo dhinaca waxqabashadaah iyadooo gudigii doorashooyinka judi u horeysayba madaxweene xasansheeh maxamuud markuu yimid uu kala diray sira qiimaha badan hadaad hoos fiiriso qaybta wararkeenna marmqybta rodhtamoorasd waxaad ka arki kartaa inaynu soo kordhinay adeega alaabaha iyo waliba in aynu dukaamada ugu fiican ee dunida gaar ahaan dalka maraykanka adoo aduunkaoo dhan ka iibsan kara aynu brodhaktyadooda iyo alaabahooda ay gadaan anu soo kordhinay alaabahan waxaa ku jira kuwo aad aan usoo xullay ou fiican iskiinka ama jirka aadawaaasoo badan arin ku aadan mwoobaxawbmitaibatoyikaxanunadawaaryejiraa ad hoosk araga ojirka aad ugu fiica fitamino rag iyo dumarba loogu talagalay gaar ahaana gabdhaha oo ka hortega sidoo kalea dada dadka -da sii weynaanysa amadadka wejigood in duuduumaan oo hadan ah

waxay dhammaantood muujiyeen in ay yihiin alaabo heer sara ah iyadoo sidoo kalena aynu dibeegis ku sameynay dadkii isticmaalay oo aad iyoaad yo aad u ammaanay fadlan hubi in aad qaabka u isticmaasho markaad rodhectga ku dhufato d noocyada aad ka eoadeeggana aadhamaysato qaybta hoose waa inaad ku qortaa ad sulaymaan xashi oo ah sida ugu qoranyaa magacaygu

iن استعmsho in بaهnت w sias kدب a ku hesho adgna discount